su-aasha labaad waxay tahay maadaama lagu fashilmay heshiiskii hore biyaano boorti haddana heshiis cusub lala galay DP World heshiiskaas ma la wadaagi kadhaan maantay just now ee golaha wakiilada waxaa jidhay maalin la weeyto maraakiib badan oo ilaa 2-3 gaarayay oo soo xiran waayay gelinkii horeeto maadaama dekedda isu beddeshay khoori ay buuxsantay wax shaqo aanan laga qaban waxaa jira maadaama wasaaraddu qaabishan tihiin ciidamada ciidanka badda ah oo BNBF la yiraahdo oo ah mariinka puntland shaqada ay qabtaan iyo hawsha waxay ugu hawlgeli waayeen maadaama baddeena maalinba la boobayo idina ayan ka hadlin su-aasha waan qabnaa inaad maanta nooga jawaabtaan heshiiskaasi heshiis cad buu ahaa wuu yaallaa golaha golihii golahan ka horreeyeyna waa loo qaybiyey oo gacantay ku hayeen waxaa isbedelay oo keliya shirkaddii DP World oo ahayd mothership shirkadda ayaa hadda dowladda puntlandi waxa ay markii dhibaatooyinka aan kaga soo warbixinay warbixinta ay dhaceen oo dib u dhaca leh oo howlqabad la-aanta leh oo dhimashada leh ayay xukuumaddu waxa ay go'aansatay in shirkaddii mothershipka ahayd ee DP World inay shaqadii ku kalsoon tahay inay qabato oo iyadu ay qabato ciidanka BNBF waa ciidan runtii mandatekoodu yahay hadda ka hortaga dembiyada badda kuwa isman oo maarin hadday noqoto kalluun la xadayo hadday noqoto ismaailin badda maraya oo hubka dhoofintiisa iyo maaragtay dhibaatooyinka ina kaga yimaada wadamada jaarka aynu nahay dariska nahay bismillahi raxmaan raxiim waa bilaabanaynaa mudanayaal saaka sidaad aragtaan sidii qorsho u ahaa waa cortiina fadhiya mas-uuliyiintii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxaynu ku guda jirnay la xisaabtankii xukuumadda innagoo u marayna qodobka 4-6-aad farqadiisa 7-aad ee dastuurka dowladda puntland iyo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 2-6-7 saaka waxaa inala jooga wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda wasiir axmed yaasiin saalax wasiir ku-xigeenka wasaaradda qaasim maxamed yuusuf iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda yuusuf maxamed wacays edo sidoo kale waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda la xisaabtanka waxaanu maraynaa dastuurka xeeroosaadka iyo xeerar kale uu dalku leeyahy intaynaan bilaaban waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha iyo agaasimaha ku soo dhowaada golaha wakiilada dowladda puntland mudanayaal waxaan hore ka gudagelin doonaa shaqadeenna oo u badan su-aalo mudanayaashu ay ku weydiin doonaan su-aaluhuna waxay kugu socon doonaan toos madaxda kale kula socotana way ka jawaabi karaan laakiin su-aaluhu wasiirka ayay toos ugu socdaan wasiirka waxaan weydiinayaa laba su-aal baan weydiinayaa su-aasha koowaad waxay tahay wareegto ka soo baxday madaxtooyada oo lambarkeedu yahay 06-kii Noofeembar 2020-ka kuna saabsanayd wargelin ku socota maamulka dekedda Boosaaso og wasaaradda gaadiidka iyo dekedda laga bilaabo 1-da Diseembar waxaa maamulka dekedda Boosaaso lagu wargelinayaa in khidmaddii ay qaadi jirtay shirkadda Biyaano Boorti lagu shubo akoonnada noocaas ah hebel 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 oo Salaama Banki iyo akoonka Amal Banki manoo sheegi karaa akoonnadaas maanta yaa gacanta ku haya yaa maamula heshiisyada haddee lasoo galay oo DP World ma ku jiraan su-aasha labaad waxay tahay maadaama lagu fashilmay heshiiskii hore Biyaano Boorti haddana heshiis cusub lala galay DP World heshiiskaas ma la wadaagi kadhaan maantay just now golaha wakiilada maadaama qodobka 64-aad farqadiisa 3-4-aad heshiisyada caalamiga ah ee lala galo dowladda puntland in la gasho golaha wakiilada la horkeero aan saxshaan ama diidaan tan su-aal saddexaad baan ku darsanayaa abriil 2018-deedii wafdi uu hogaaminayo project manager dekedda Boosaaso baa yimi wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku waxay ku soo dhoweeyeen airborka
waxay sheegeen maalintaas waxay sheegeen inay dardar gelinayaan shaqada baaxadda leh oo ballaaran dikaduna dikad caalamiya laga dhigaayo muddaa ka soo wareegtay sida lagu maqaalaana weli bir meer lagama qaadin ciid xafaarad oo meel la tuumiyey ama laga qaadana ma ogin waxaan la soconaa oo kaleeto maraakiibta hadda waxaa jidhay maalin la weyto maraakiib badan oo ilaa 2-3 gaarayay oo soo xiran waayey gelinkii horeeto maadaama dekadii isu bedeshay khoori ay buuxsantay wax shaqo aan laga qaban gelinka dambe markay soo buuxsanto maraakiibtu ay soo xiran karto xilliga lagu soo xiro ayna la soconno dekadu isay u shaqeyso lana sheegay dardargelin inay shaqadeeda inay ayaamahan soo socda ay shaqeynayso iyadana maxaa uga qorsho ah intaasi su-aashii ku koobanta mudane wasiir sida aan wada ogsoonnahay dekadda garacad bulshada ayaa si isku tashi ah ku dhisatay maxaad kaga qayb qaadateen dhismaheeda oo gabagabo maraya maxaad dhiirigelin ku bixiseen maxaase idinka qorshaysan mustaqbalka iyo hadda oo la joogo dekadda garacad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat wasaaradda waxaan weydiinay mudane wasiir insha allahu tacaala sidaa xustay aan xogaalka u nahay bisha 10aad waxaa la furi doonaa dekadda garacad waxaan xogaal u ahay ilaa hadda xafiisyadii dowladdu ka horgeyn lahayd dekadda loogu talagalay inaan la dhisin markaanu su-aasheeda waxay tahay goormaa la hirgelinayaa xafiisadaas dowladdu ku shaqayn doonto insha allahu tacaala su-aasha koowaad madaxeena dhibaato xoogleh xaaluf baa ka jira waxaana tihi wasaaradda u xilsaarayd sida ku qoran mandatka haddana noo sheegteen ka hortaga dembiyada inkastoo si kala duwan ay u qoran tahay documentska aan hayno laakiin guud ahaan waxaa tihi wasaaradda howlaha u xilsaaran dhib weyn baa ka jirta iyo xaaluf iyo hantidii ummadda reer puntland iyo ummadda soomaaliyeed oo gacmo shishay ku dhammaanaysa waxay asadka ahaana la burburinayo xeeba kalluumaysatadina dhib badna ka haysato una eeg arrin badi la nabaad guurinayo waxaa jira maadaama wasaaradda qaabishan tihiin ciidamo ciidanka badda ah oo b m b f la yidhaahdo oo ah mariinka puntland shaqada ay qabtaan iyo hawsha waxay ugu howlgeli waayeen maadaama baddeena maalin walba la boobayo idina ayan ka hadlin su-aashaa waa qabnaa inaad maanta nooga jawaabtaan maadaama ay yihiin ciidamo badda u xilsaaran tan labaad arrinta dekeddu muddo dheer bay soo jiitantay ilaa 6 sano ku dhow dowladdii dowladdan ka horreysa baa soo bilowday su-aalo badan baa shacabka ka imanaya iyo dadweynaha dhaliilo badan baa jira meeshay maanta joogto ma ahayn inay joogto xataa wixii loo baahnaa one percented kama hirgelin mar walba aanu wasiirada u yeerona jawaabo isku mida bayna siiyaan oo meeshii aan dhaafin waxaan maanta u baahannahay si cad oo faahfaahsan waa ognahay waxqabadka dekeddu meeshu marayo iyo sida ay tahay degaamadaan ka soo jeedna weeyo umatallo in aadna siisaan detaili sida wax loo qabanayo muddada wax ku dhammaanayaan iyo heshiisyadii la galay maadaama aan nahay golihii shacabka inaanu si detail ah uga baareen degno u akrino oad noo soo gudbisaan si aanu ula wadaagno shacabka reer puntland aynana u hagaajino shaqooyinkeeda shuruucdana aynu waafajino mudane guddoomiye mudanayaal waa koob koobeyna maadaama goluhu badan yahay su-aaluhuna badan yihiin awalan waxaan ka bilaabayaa u mahad celinayaa xildhibaan maxamed cabdullaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay qaabkii naxariista lahayd uu u qeexay in wasaaraddu ay u baahan tahay inay waqti hesho waxaan rabaa insha allah inaan ku xejiyo xildhibaan khadar oo na weydiiyey xafiisyadii dekedda garacad gebageba weeye dekeddu way dhammaystirmatay xafiisyadiina hadda on the process weeye dhulkii laga dhisi lahaana waa la isla maaragtay qaabeeyey waa la isla tilmaamay hawshaasna hadday bilaabanaysaa waxaana rajaynaynaa insha allahu xafladda dekedda xarig jarka inay isla socdaan iyo dhismaha xafiisyadaas waxaa ku xigay xildhibaan jaabir su-aashiisi waxay ahayd maxaad contribution ku leedihiin maadaama ay dad maaragtay shacbiyah ay dhiseen dekedda garacad
مدن حلبان آدي أتبو ما تسنتهي وسؤال مهمة تكدى قرعات انت سهيدا إيو مارتي إن ماشاسي أي كدي سنتو دور كالدولة داوحو أها نمبر ون وحا كوحيقي دولة دو كتربيشن أي لاذا هاي أو أي كاقيم قاضتي أو دن مارتي دقالي أو دن مارتي دي تكدو ماشا كما بدي سنتين بهاديسا سن أود الدولة نمو أي سن هاي سن مركا إن شاء الله وحن رجينا إن دولة وحو كتربيشن كي كل هذا يتكدى الاسم هذا مركا أي صورة ما يسترمطه حول هذا عند بروسيس كا ولقوه الشيء قاب كي هو الكل اللي هاي دي نظام كذا يعني هذا كان عند الله يوم ما يسترمو هنا أركتان سامي كي دولة دولة هذا هاي هو أي كي قيب قادة الاسم هذا الحلو بن فيصل ومهتسيه هاي رنتي وحا سؤالي سؤالها يا ستح سؤالات وحا نمبر وان اها هشيسكي هوري اي كوفا شلنتي شركة دي بيانو ما دام اللوغة قوري هشيس عشب سؤال شاسا سانو فهمي مدن حل ديبان واما هاتسان تهي شركة دي بيانو هشيس بالالاك علي لابدو كنت دو بيانو تبانكي تكدي مقالة بوساسو ان اي بستو او اكستنشن كي يبالارين تي تكيدا اي يدو سمايسو هشيس كاسي هشيس عبو اها وو يالا قولها قوله قولها انكو الرئيين واللوقي بي وقعانتي كو هايين وحا اسبدلي وكليا شركة دي دي بي وول واهي مادر شيب شركة دا ايا هادا دولة دي بنتلان دي وحا اي مركي دباتوي انكا انكا قاسو وربحيني وربحينتا اي دعين او دبودا عالي او هول قبض لاعان تالي oo dhimashada leh ayay xukuumadu waxay go'aansatay in shirkadda mothership ka ahayd ee Deep Wall inay shaqada ku kalsoon tahay inay qabato oo iyadu ay qabato marka hawshaasi heshiisku heshiiski shirkadda noo qabanaysana waa Deep Wall oo shaqada saasi ku fulinaysa waxaan u maleynayaa warka inuu cad yahay waxa su'aashiisa labaad ay ahayd waxa yimi hawlwadeenkii ay u soo magacaawday shirkadda Deep Wall tikada wax qabad la'aan buu halkaa sheegay runtii horta hawlaha tikadu marxaladay soo mareen hadda waxaan u maleynayaa aniga waxaan ku soo beegmay oo ilaahay ii makansiiyay xilli hawlaha caqabadaha ah laga soo gudbay oo wax qabad la soo gudbay marka shirkadda DP Wall safarkii aan halka ku qeexnay bishii afraad ee sanadan ayaanu ba isku soo afkaranay inay hawshi dib u bilowdo hawshi iyadu ay dardar geliso shaqadii bilowdo marka imaanshaha iyo waqtiga isdaba yaalo ilaa bishii afraad ilaa hadda oo aanu shaqada dib ugu wareejinay waxaan u maleynayaa inaa waqti gaaba jirin waxa qabsoomayna ay ahaayeen safaray iyo qalab qaadasho iyo magacaabista hawlwadeenada injineeradii iyo processka hawsha marka arintaa waxaan u maleynayaa inaan firaaqaba jirin waxa jira oo su'aashiisa saddexaad ahayd xilbaan faysal maraakiib تكدو كحيران ويدي مدن حلبان مدن قدومي مدن يال تكدو وادوكسون تهين وحيلا هذا هاي جنة القادية كصوم مرو ورنتي وحيلا هذا هاي سيسن بيها ولو تيد يو هاي تيد مري بيهو كور جران يا مري هوس جران يدو قادية كو بيها للسوق مرارك قيب تهد موية وقتك آسنا وحيا هاي وقتك يا إسن تكدو حفارنين مركا هذا تكدو حفارن تهي majro gaadiid soo gali waayay haday san dhicin dhanka cimilada dabayl dhacaysa badda oo si zaid caari u ah oo aad garan kartaan oo badda mararka qaybtood aad bay caari u noqota marka su'aashaasina waxaan rabaa inaan halka kaga gudbo xildhibaan xamud waa mahadsan yahay wuxuu yiri badda waxa ka jira maadaama ay wasaaraddu xil saaran tahay deegaan badeed baa xadiisa aan halka ku qeexnay inay ka jirto dhibaatooyin loo geysto marka runtii wasaaraddu waaga hore ee tikadaha iyobay ku mashquulsanaan jirtay laakiin hadda annagu processkaas waa ka leexanay oo waxaanu rabnaa xeebta dhirirka leeg inaanu dhibaatada laga sheegayo daboolisteeda helista imkaaniyaad lagu badbaadiyo dadka badbaaxayaasha ah intaasba inaanu waxa weeye aanu ku foognaano marka hawshaas qorsheheen noogu jirta waa taan meesha ku sheegay ciidanka badda puntland ee p m p f
maxay yihiin maxay qabtaan wada shaqayn intee le-eg baad leedihiin baan u gartay su-aashii labaad mudane xildhibaane waa mahadsan tahay ciidanka b m b f waa ciidan runtii mandatekoodu yahay hadda ka hortaga dembiyada badda kuwa isman oo marin bolis bay u shaqeeyaan oo waaga hore mandatekoodu wuxuu ahaa byrightka muddadii byrightka waa laga soo gudbay hadda waa marin bolis bay ku shaqeeyaan wada shaqayntayduna waa mid succeed ah oo wixii badda laga qabanayo iyo wixii badda dembiya ka dhaca waa ciidanka keliya ee awooddooda ka howlgala badda annaguna waxaanu leenahay awaamirtii wada shaqaynta meesha laga howlgelayo dhibta ka dhacday waxay tahay isdultaageeda hadday noqoto kalluun la xadayo hadday noqoto ismaailin badda marayo oo hubka dhoofintiisa iyo maaragtay dhibaatooyinka ina kaga yimaada waddamada jaarka aynu nahay ee dariska nahay waxyaabahaas oo dhan ayay ka hortageeda leeyihiin waxayna ugu howlgalaan si dhammaystiran habeen iyo maalinna waa shaqeeyaan waa uga mahadcelinayaa shaqada ay u hayaaniin maaragtay dowladda puntland okay su-aasha saddexaad waxaan u malaynayaa xildhibaan xaamud sidee aad noogu qeexaysaan waxqabad la taaban karo mudane xildhibaan mudane guddoomiye mudanayaal markan maadaama marxalad fara badan ay soo martay tekadu oo dhibaatooyinka ay waxu qabsoomi waayeen ay noqdeen kuwo maaragtay aanu hadda hadda dib aynaan ugu noqonayn isu sheegistooda waxaanu leenahay qorshe ka gedisan qorshayaashii hore hadda heshiiska aanu shirkadan ay wax ku qabanaysaa wuxuu yahay lix bilood qorsho howleed ah oo aanu jecel lahay inaanu haddaba aanu idinku dirno whatsapp groupkiina si aad u dul istaagtaan shaqooyinka soconaya iyo waxa ballantu tahay lixdaa bilood inay qabsoonto marka waxaan filayaa wadee waxa weeye war xumow lagu waabuu noqonayaa waqtigii dheeraanayay iyo shaqadii gaabku gelayay runtii hawsha heshiiska dib ugu noqon mahayo heshiisku waa heshiiskii hore marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin soo dhawaad inuu qoray warbixintayda horey ku jirtay ee ahayd in markay dhibta dhimashadu dhacday shirkadii piono dalka ka baxday in muddadii ay ka maamulaysay piono dalka magaalada dubai hawshii tekeda inay dowladdu go-aan qaadatay madaxweynuhuna uu dib ula soo wareegay shaqadii administrationka iyo nidaamkii tekeda lagu maamulayey maadaama marka hore heshiiska kambanigu ay ku jirtay inuu shaqada isagu engage gareeyo qabashada dakhliga tekeda oo ah board charge iyo cargo taxation waana dakhliga tekeda kasoo xarooda arrintaasi waxay kusoo wareegtay xukuumadda muddo hal sano gudahooda oo ay socotay wadahadalka aanu ku dalbanayno inay shirkadda p p wall dhismaha tekeda dhisto ayay xukuumaddu gacanta ku haysay haddana akoonnada iyo shaqadii tekeda iyo maaragtay dhammaan waxay dib ugu wareegeen shirkadda d p wall marka hawshaasi hawl dawliya oo nidaamka dawliga ah martay oo broseska dawliga ah martay oo waajibaadka shaqo ee dowladnimo laga gutay ayay ahayd aad iyo aad ba u mahadsantihin